Introducing Oneself in Somali. Listen and repeat. Dialogue. Wada hadal. How are you? Sa tahay? I'm fine, thank you. And you? Wan fiicnahay adiguna? I am fine. Wan fiicnahay? My name is Ahmed. What's your name? Magacaygu waa Ahmed. Adiguna magaca? My name is Fatma. Magacaygu waa Fatuma. Where are you from, Fatma? Xaggee baad ka timid, Fatuma? I'm from Takaba in Mandera. What about you? Waxaan ka imid Takaba oo ku taal Mandera. Adiguna? I'm from Mogadishu. Waxaan ka imid Muqdisho. What do you do? Maxaad samaysaa? I'm a teacher. What about you? Waxaan ahay macallin. Adiguna? I am a police officer. Waxaan ahay sarkaal askari ah. Where do you live? Halkee baad ku nooshahay? I live in Hargeisa. How about you? Waxaan ku noolahay Hargeisa. Adiguna? I live in Nairobi. Waxaan ku noolahay Nairobi. I am pleased to know you. Waan ku faraxsanahay in aan ku barto. Thank you. Good to know you too. Goodbye. Waad mahadsan tahay sidoo kale. Barasho wanaagsan. Nabad gelyo. Other greetings, salutations, and responses. Salaamo kale, salaamo iyo jawaabo. How have you been? Sideed tahay? I have been doing well. Waan iska wanaagsanahay. How is your family? Reerki ka warran? My family is doing well. Aad bu reerku u wanaagsan yahay. Good morning. Subax wanaagsan.
Good morning. Subah wanaagsan. How was your day? Maalintaada ka waran. It was fine. Way wanaagsan tahay. Goodbye. Nabad geliyo. Thank you. See you next time. Mahadsanid is aragti dambe. How are you? Se tahay. Possible answers. Jawabo ma'qul ah. I am fine. Wan fi'nahay. I am not fine. Ma fi'ni. I am unwell. Wan yara aachisanahay. Others. Kuwo kale. Good day. Maalin wanaagsan. Good night. Habeen wanaagsan. Do you speak Somali? Ma ku hadli kartaa af Somali? Yes, I speak Somali. Ha, wan ku hadlaa af Somali. Yes, I speak a little. Ha, hoga banku ayan ku hadla. Do you speak Kiswahili? Ma ku hadasha af Swahili? Yes, I speak a little. Ha, hoga banku hadla. No, I don't speak Kiswahili. Maya, kuma hadlo af Swahili. Thank you. Mahadsanid. Thanks a lot. Ad ayat mahadsantahay. You're welcome. So dhawow. I understand. Wan fahma. I don't understand. Ma fahmo. I need help. Awin ban u bahnahay. I don't know. Maggaranayo. Could you repeat, please? Fadlan, ma igu soo celin kartaa?